qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka socota magaalada baydhabo xilli wafdi hor udhaca uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada soomaaliya xuseen sheekh maxamuud ay ku sugan yihiin magaalada baydhabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta tegaya magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed si uu ula kulmo madaxda dowlad goboleedkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho 15 May 2022 ayaa socdaalkiisu waxa uu ka dhigan yahay safarkii ugu horeeyay ugu ambabaxo caasimadda tan iyo dib u doorashadiisa ammaanka magaalada baydhabo ayaa aad loo adkeeyey waxaana sidoo kale hareeraha wadooyinka la suray boorar uu ku dhagan yahay sawirka madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu safaro ku tago xarumaha dowlad goboleedada si uu xuuraansi iyo is-xog dhegaysi u soo sameeyo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha